بني آدم داية بوروه كما هور استاغي كران عنصر يدنا كما عريامين كرتو كل كاد كوه بيسان تاي هبه هندسيد ايوها لابور ايه بكوه بيي كما نسيجر تو مركة دعوه ويدا فراغا كوغو حرتو سيدا قول مقفة حفيد جوني سايد وكالي قويس كي سو سبو لها در تيد موسان هايسان لعقو بنوني كو يبسدو بالس اللوك تيسا ايا كي ياشي جيسي ايو حوريستي مجانجو ايو كان لوغو جعلي هاي اكاديميو بعاد حيبتا عالان لي وانا كان اوغو ناكسان حيديقها باريقا ايو برتمها افريكا قوف والبينا وحو كوحشمينا ايا لاعب تنمادي سنادركا إلا قبدب بدان او جيان كيسا ايقو رسوا بانديقين بالس يسهل كما اللوبي دونو فاقوقي ايو عنصرياتي قبيالات دا كود سنايد ee looga hor istaagay u ciyaarida xulalka Jubaland iyo Koonfur Galbeed dhaaxo ilin u qubay hagardamooyin ay keeneen ah iyo ninjacaleysi laakiin lugtiisa ayuu ku ciilbaxay isagoo muujiyay in laandheeranimadu ay tahay inaad rumayso riyooyinkaaga la yaab male in la hor istaago Xaafid Juuni Said oo kale maxaa yeelay isagu waa mishiinka goolasha sida kaliya lagu celin karaana waa inuu san garoonka lugihiisa soo gelin hooyadii farxiya banaadi baana ayaa sheegtay in wiilkeeda la marsiyay silic iyo saxariir adoon la cadaadiyay oo la cunsuriyay tiyo noqotay 10 iyo khibrad uu ku ciqaabo difaaciida kasoo horjeeda fadlan like saar muuqaalkan hadaad noo share gareysana waxaan gooyneynaa masafa dhan malaayiin mayl mahasanid wacdarihi xidigaha Ocean Stars ay koobka Sakafa Under 17 uga soo hooyeen dalkeena hooyo waxa ku hoos duugan sheekooyin cajaayib iyo afariir leh عبد حفيد محمد جوني سايد واحد جوجو سامين تبلان عياره لجو مرتج ليه مجال دا عدس أبابا واحد نقط المامي كرناميسي جا سوماليا تيدي سبنوني جو واهبا إلى هاي كوجا لضاي وحونا هيد الراعي ياهلي بدوجي كوبدا عقتا سوماليا مركز كشة كينيسو وواجبين إيمان كاجا كوسو دعو مجال دا كسمايو ويكسو بحين حدجيه وجو ناكسنا تاريخ دا وأنا هلك وكودا شيء ويل كله اللي وياه عبد حفيد جوني سايد gobolka jubada hoose waa kan ugu badan ee hantay koobka gobolada Soomaaliya barisamaadkii Kismaayo ayaa 8 jeer la hoyatay koobka gobolada keedii 9aad Jubaland ayaa ku guuleysatay koobkii maamul goboleedyada 2017kii Xaafid Juuni Said yaraantiisii ayuu u bidaamay sidii hilaaci moohibada lama helaanka ayaa ka yeeshay kan ugu wanaagsan garoomada boor kale wuxuuna hibadiisa naadirka ku muujiyay kooxda Majango macallinkiisii oo la dhacay xirfadiisa ayaana suura galiyay inuu ka ciyaaro isbartiimo weekiyo Cabdi Xaafid oo xilliga dhiganayay dugsiga Axmed bin Hanbal wuxuu garab iyo gaashaan ka helay hooyadii farxiya banaadi baana waxayna ku dhiri gelisay rumaynta himilooyinkii soo idil dabayaaqadii 2020kii waxaa looga yeeray xulka Jubaland maalmo isdiyaarina oo ciyaartoyda uu la tababaranayay kadib waxaa lagu la kacay cadaalad darro iyo faquuq beeleed iyadoo lagu wargeliyay inuusan u qalmin kooxda ka qaybgalaysa koobka maamul goboleedyada dharaarta dabadeed si weyn ayuu uga niyad jabay banooniga Soomaaliya balse hooyo farxiya banaadi baana ayaa u sheegtay inuusan isdhiibin oo u dagaalamo noloshiisa si uu halyay u noqdo kadibna wuxuu fursad ka helay Koonfur Galbeed oo ugu yartay inuu metelo xulkeeda ka qaybgalayo koobka maamul goboleedyada waa sidoo doonayay hawraarsan iyo gudoon ayuu ku yiri tababaraha Koonfur Galbeed balse xiriirka kubadda cagta Jubaland ayaa ka hor joogsaday inuu Muqdisho u safro si uusan ugu ciyaarin Koonfur Galbeed Soomaaliya weeraryahanka ugu halista badan bariga iyo bartamaha Afrika Cabdi Xafiid Juuni Said dib walba soo gaaray waa u sabray wuxuuna goostay inuu ka ciyaaro horyaalka Somali Premier League isagoo heshiis ay wada gaareen qalinka ugu duugay kooxda Elman maalinta wixii ka dambeysay wuxuu ka dhex muuqday Somali Premier League waxaana xirfadiisu u iftiimaysay sidii Lionel Messi oo 18 jir ah macallinka xulka 17 jirada dalkeena tababare Nuur Amin oo la ashqaraaray hibada ku duugan lugta bidix ee Xafiid Juuni Said ayaa u soo xushay kooxdiisii koobaad ee ku guuleysatay koobka bariga iyo bartamaha Afrika maanta albaabada rajada ayaa u furmay laacibkan lamana yaabi doono hadaan aragno isagoo u dhaqaaqay horyaalada ugu fiican Afrika iyo Yurub maxay yeelay waa mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan faciisa ee xilligan murugadii uu la noolaa waxay isku bedeshay farxad ka wada ilmaysiisay malaayiin Soomaaliya oo uu hamuu qabay in ciidda hooyo la keeno koob caalamiya wargelin muhiima bishaaro Soomaaliyeey qof walba ku nool dalkeena hooyo ama Canada Mareykanka Yurub Asia ama Afrika inteeda kale waxaan idiin haynaa fursad ganacsi oo idiin soo bandhigayso shirkadda weyn ee laga leeyahay waddanka Mareykanka ee FOF Living. Hadaba ma kugu habboon yahay ganacsigan? Fadlan isweydii su'aalahan.
matahay qof shaqeeya laakiin dhaqaalaha soo gala uusan ku filayn matahay hooyo jecel inay shaqeysato iyadoo ubadkeeda la joogta gurigeeda matahay qof ku haminaya inuu ganacsi sameeyo laakiin duruufuhu ay u diideen shirkadani waxay ku haysaa fursad ganacsi oo aad dhaqaale aad u kooban ku bilaabi karto inaad ganacsigan bilowdo kuma xirna meesha aad joogto waayo adduunka oo dhan ayuu xarumo ku leeyahay sida North America Yurub, Aasiya, Afrika iyo waddankeenii hooyo. Dhaqaalaha ugu fiican ee aad ku sameyn karto dalabka ugu horeeya waa $398. Waa markaad joogto Soomaaliya. Haddii aad joogto waqooyiga Ameerikana $450 ayaad ku bilaabi kartaa ganacsigaaga. Diiwaangelintu waa lacag la'aan. Waxaase qasaba inaad haysato dhaqaale yar ee aad ku dalban doonto badeecadaada. Manager Usmaan wuxuu ku dhaxyeeshay shirkadda Forever Living ganacsiga ugu ballaaran Soomaalida dhexdeeda wuxuuna caawiyay dad badan oo Soomaaliyeed kuwa soo gaaray isku filnaansho maaliyadeed isagoo ku mutaystay abaalmarino waaweyn oo qaali ah hadaba hadii ay ka go'an tahay oo tahay qof mas'uul ah oo aamina daacada doonaya inuu shaqeysto awoodna u leh inuu dalab sameeyo fadlan wac WhatsApp number +1 41 6 79 83.